waxaa lagu erday wada hadal iyo soomaalinimo lagu waayo awood militari lagu boqolinayo xoog militari sax oo dowladda soomaaliya inay maqoonayso maamulka kala go' soomaaliyeed waa sharci darro cidna ma matalaan nimankaa meesha jooga dembi qarankii u weynaa bay galeen dalka soomaaliya kala gooyeen midnimadiisay meel kaga dhaceen soo garamaysa calankii bay gubeen waxay yidhaha waana lahay dadkii laa yihin baa kun goor ka badan intaa dagaalkii ka dhibantay iyadoo loo shaqaynayo waddooyin loo dhisay warshada loo dhisayo iskuulaad loo dhisayo gacanta lagu hayo la shaqada siinayo iyo inta amxaaro u tageen qoryo ka soo qaatay la soo duuleen bay durbari hargeysya iyo burcintay soo galeen bay calanka soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen guryo intay fuulen qoryo la fuuleen soo garmaysa yani dembi qar la gala kii weynaa bay galeen marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirartay way saxsanaayeen dowladdu dalka difaacaysa yaa gardar min dalka kala goynayo cadowga soomaali la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya iyo ninkii difaaci kaa gardar hore waxaynu u soo aragnay nin ku faanaya xasuuqii Soomaaliland ka dhacay oo leh sax bay ahayd iyo dowlad waddankeedii difaacaysa hase yeeshee iminka waxaa soo baxay nin yidhi kiiba fadhiiso oo leh xasuuqaasi hadda ha la sameeyo oo dadka reer Soomaaliland ha la laayo arrintaasi oo iska soo daba dhacaysa ayaa waxay abuuri kartaa kala fogaansho iyo cadaawad gaarsiisan heer uu dagaal dhex maro Soomaaliland iyo Soomaaliya barnaamijkeenna tooshka iyo toddobaadkana daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo ay tan aynu hordhaca uga dhignay barnaamijka ka mid tahay waxaynu kale oo ku soo qaadan doonaa imaatinka madaxweyne maxamed cabdulaahi foormaajo uu ku taamayo inuu hargeysa ka dego mar un siyaasiyiinta iyo madaxda iyo shacabka reer Soomaaliland oo arrintaasi meel uga soo wada jeestay ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan maalinta dhallinyarada 88 guurwadii ka soo wareegtay maalintii la xasuuqay dhallinyarada reer Soomaaliland oo lagu qabtay magaalooyinka Soomaaliland maalintaasi ayaa waxay ku soo beegantay xiisadda iyo xasuuqa hadda lala doonayo Soomaaliland taasi oo jawaab u noqonaysa ragga ku baanaya amase ku taamaya in ay mar labaad magaalooyinka Soomaaliland xasuuq ka geystaan daawadayaal aan ku bilownay maxamed cabdi ayaa lagu magacaabaa horena wuxuu soomaaliya uga soo noqday ra-iisul wasaare sida la sheegay waxa uu ku baanayaa in iminka dadka reer soomaaliland la laayo oo weliba maxaa lagu laynayaaba isweydiin lehe sababta lagu laynayaana ay tahay mowqifkooda iyo waxa ay iyagu doonayaan waa keligii talis ka soo haray hadhaagii siyaad barre oo doonaya in la afduubo dadka reer soomaaliland ee 5 milyan ee qof ah su-aasha meesha taallaa ma suuro gelaysaa iyo ma suuro gelayso layskuma hayo laakiinse dadka reer soomaaliland waxa ay la yaaban yihiin ninkaasi nacaybka ku jira inta uu leegyahay saddex masalo daawadayaal ayaa ninkan lagu qiyaasi karaa arrintiisa waata koowaad nin hadda soo baraarugay oo aan war dunida ka hayn uu moodaya in siyaad barre uu ka taliyo waddanka talabaadna waxa weeye nin doonaya in uu social mediaha iyo dadka soomaalida ee baraha bulshada ku jira isku soo jeediyo indhahooda si uu population badani u barto inkasta oo taasi ay isaga negative u tahay oo dad badan uu reer soomaaliland bartilmaameed u yahay caawa arrinta saddexaad ayaa ah nin riyoonaya oo waxa kan u arka in ay hadda suurogeli karaan dadka reer soomaaliya ee kasoo jeeda koonfurta soomaaliya isku wada fikir maaha kumana wada raacsana laakiin qaar badan oo u sacabinaya ayaa jira oo waxa uu aaminsan yahay iyaga qudhoodu aaminsan arrintanina maaha markii ugu horreysay ee waa markii labaad iyo markii saddexaad dadka reer soomaaliland
jireen awl baway ogaayeen in ay qaar badan oo sida u fikiraya ay jireen oo loo oran karaba dadka reer Soomaaliya boqolkiiba konton ayaa sida u fikiraya oo aaminsan in Soomaaliland awood military iyo xoog wax laga qaban karo hase yeeshee jawaabtaas shacabka reer Soomaaliland ayaa bixiyay oo dhinac uga soo wada jeestay cadawgooda haddii ay saxafiyihiin iyo haddii ay dheergarad yihiin iyo haddii ay dhallinyaro iyo wax garad yihiin iyo siyaasiyiin dhammaantoodna maanta waa isku wada go'aan madaxweynaha Soomaaliya ee maxamed abdullahi farmaajo ayaa isaguna ku taameeyay toddobaadada tan inuu ka soo dego magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland arintaasi oo ka dambeysay kulankii ay ku qaateen madaxweynaha Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi magaalada addis ababa ee caasimadda waddanka etoobiya arintaasi waxaa dabada ka riixay ra'iisul wasaare abi axmed oo isaguna dana siyaasadeed ay meesha ugu jireen inkastoo isaga laftiisu yahay afrikaan nobel prize qaatay oo uu isleeyahay dadaal oo ka sii badi madan la'aa oo ujeedooyin gaar ah oo ay etoobiya ka leedahay dhulka soomaalida ayaa jira shacabka iyo siyaasiyiinta waxgaradka reer Soomaaliland ayaa arintaasi ka gilgishay madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa go'aan cad arintaasi ka qaatay shacabka hortiisa inkastoo la tuunsan yahay sidii uu ula kulmay ee saxda ahayd iyo wixii dhex maray in aanu wada sheegin oo ay wax qarsoonid jiraan wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa wafdigaasi oo faramadnaan ku noqday sida warar ilo xogogaale laga helayo ay sheegayaanna isfahan aanay sii gaarin uu ku iman karo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo magaalada Hargeysa dadka reer Soomaaliland ayaa isku raacay in aanay macquul ahayn in uu ka soo dego nin adeerkii xasuuqka geystay oo kumanaan kun oo qof uu ku dilay magaalada Hargeysa isagoo madaxweyne sheeganaya oo lagu soo dhaweeyay weliba dhallinyarada reer Soomaaliland ee ku dhaqan gobollada Soomaaliland ayaa u dabaaldegay 38 guuradii ka soo wareegtay maalintii la xasuuqay ee ay bilaabeen kacdoonkii ugu horreeyay ee ay kula soo noqonayeen calankooda iyo ciidooda xusitaankan ayaa wuxuu message dhab ah u yahay ragga ku go'aaya in ay xasuuq labaad geystaan iyo kuwa ku taamaya inay Hargeysa ka soo degaan iyaga oo aan laba cali isweydiin kumanaankii kun ee qof ee diyaaradda iyo kaariyaasha lagu garaacay yuusuf cabdalle dhagaxtuur ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka dalka news iyo baraha aan ku leenahay social mediaha ayaa ka daawanayseen tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo